gudoomiyaha gobolka Togdheer mudane xamse maxamed cabdi oo mudooyinka u dambeeyay kormeer ku mareeyay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray degmooyinka Kalbarre, Qoyta, Booramo, Boodley iyo degmooyin kale oo tiro badan waxaana gudoomiyuhu kulamo xog wareysiye la qaatay cuqaasha waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeday deegaanadaasi waqooyiga gobolka Togdheer waxayna ka warbixiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin degmooyinkaasi waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan mahadda maanta Ilaahay subhanahu wa ta'ala iskale aynu mahadnaqaynaa marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa wafdidan halkaynu joognaa waa degmada Kalbarre gudoomiyaha horta waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ka aqbalo warbixintu maanta halkan ka qaadee waxa weeye guud ahaan waxa loo baahan yahay waxqabadkii dawladda cusub dawladii hore siiraayo Axmed Maxamed siiraayo waxqabadkii saintii uu haystay waxa waxqabadkiisu ahaa intaas ayaa degmada loo qabtay iyo baahida ka hore waxa la tacaalayay nolosha dadka la tacaalayay halkan waxaan ku soo dhaweynaa badhasaabka gobolka Togdheer masdar xamse maxamed cabdi talabaad waxa weeyaan baahiyaha meesha marka idinka waramo waxa weeyaan horta biyaha iminka halka riig baa ka qodan waxa weeyaan riigga qodan waxa weeyaan xooluhu wixii dheeraynay way ka cabaan runtii way ka soo cabaan laakiin riigga sidii la islaa waxa weeyaan islaami relief baa qoday ilaahay jisay khayr la ka siiyay jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeyaan hawsha iyada waday iminka halkii marxaladii xumeed bay biyo joogaan adigoo ah gudoomiyihii gobolka in loogu daashano la xasuusnaataan oo MCH-ka aanu helno waxa weeyaan hadalka waqti baynu maraynaa dhanka kale gudoomiyaha gobolka Togdheer taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo qaar ka mid ah istuwayaasha wasaaradaha ayaa bulshada deegaanadaasi u ballan qaaday sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen waxayna sidoo kale sheegeen in amniga la adkeyn doono waxaana uu dhignaa hadalkoodii sida tan wasaaraddu iyada u xil saaran ceelka iyada leh oo ka mas'uula iyada magaalada soo gaarsiinaysa waan ku darnay baahiyihii sanadka 2018 abaari way dhacday ognahay laakiin waxa weeyaan hadii Ilaahay raxmaadina siiyo laba xilli ama saddex xilli isku xiga xooluhu halkoodu bay ku noqonayaan way tarmi doonaan waana la qaybsan doonaa xoolo waa la siiyay wala isu gooya marka arintaas ma idinku boorjinaya inaad ka digtoonaataan inaadaan dhirtii qoyaneed iyo dhuxushiba alla shidin halkan waxaan ku maraynaa farsuduwe iyo gudoomiyihii gobolka waxaanu indheendheynayno halkan ugu nimeeyaan eegno bal baahiyaha degmadan ka jira iyo waxyaabaha ugu daran waxyaabaha iyo warbixinta iminka noo sheegayna dhammaantood waanu qaadanay waanu ka wada xiriirnaa waxaan ku rajo weynahay waa meelaha aad iyo aad ugu taamayno in xagga health post loo sameeyo meel caafimaadka xoolaha oo ay ku shaqeeyaan inamada dhakhaatiirta ah ee aanu u tababaray aanu ay si ay ugu hawlgalaan deegaanada ku wareegsan degmadan Kalbarre labadan runtii waa laba nin oo deegaanka ah waxaan maqlay imika in laba qol halkan laga siyaasay waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa hadii labada qol aynu dhamayno in aynu ciidanka keeni doono si ay uga hawlgalaan inta ma taqaanay soonaha ay degmadu xukunto oo dhan intaasaan ayaan ma taqaanay idin sheegaya walaalayaal maanta waxa maaragtay sharaf weyn oo ah inaanu idinku nimaadno safar kormeer ah oo aan ugu kuurgalayno xaaladda nololeed ee mujtamaca degmada Kalbarre ku nool annagoo safarkan ku soo maray degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Togdheer si aanu xogagal ugu noqono baahiyaadka asaasiga ka jira degmooyinka warbixintii ayna siiyeen odayaasha iyo maamulka degmada ee kala duwanaa runtii qaar laga jawaabay oo caafimaadka haday tahay xanaanada xoolaha ammaanka iyo booliiska intaba waxa weeyaan wixii maaragtay ka cabanayseen wax waa laga yiri waana laga jawaabay aniguna waan sii dhaadaadi doonaa runtii soo dhaweyntii aan noo muujiseen ee aan ugu soo dhaweyseen degmada aad baan idinkaga mahadnaqaynaa cusub yahay ujeedadiisuna ahayd inaan ugu koorgalno oo istaagno oo ogaano xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadweynaha gobolka Togdheer iyo degmooyinkiisa kala duwan Cabdiraxmaan Ciise telefishinka caalamiga Soomaali Cable Burco